Soddon guulada xuska la soo noqoshada qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa siyaabo kala duwan looga xusay dalka Soomaaliland iyagoo shacabka Soomaaliland meel kasto ay dunida ka joogan ay ku xuseen ayaa waxa xalay yana laga xusay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley waxaana ka soo qayb galay xuskan maamulka degmada Arabsiyo ka xisbiyada qaranka ee degmadaasi iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay xafladan ayaa waxa kamid ah mucjisooyinka ku jiray la soo noqoshada qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo soddon jirsatay iyo maayarka magaalada Arabsiyo ee xafladan soo qabay qaabiyay oo isna soddon jirsaday taasina ay cadeynaysaa inay hadda mayalka la wareegeen kuwii ku dhashay la soo noqoshada qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka hadlaya ayaa waxa adaladiisii kamid ah anigu waxaan kamid ahay madaxda wadanka waxaana kamid ahay dadka waxba ka garanayn caalamka buluugga ee Soomaaliya waxaan u ahay astaan oo aan maanta doonaya inaan dhanbaalkan u diro dad badan oo jecel inay yidhaahdaan Soomaaliland way soo noqon doontaa waxaan ahay astaamaha taagan wadanka ee dugsinaya calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee og inaanu calankani dib u noqon doonin sidoo kale waxaa halkaasi kelmado kooban ka yidhi xogayaha dowladda hoose ee magaalada Arabsiyo waxaan doonayaa inaan dhanbaal u diro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan leeyahay mudane madaxweyne haddii aad u soo jeedatay soddon jirkaagii in aad dib u soo celiso Soomaaliland gooni isku taageeda waxaa maanta xukuumadeeda ku jira soddon jirro iyaguna u argamaya inay qaranimada iyo dhiigga aad soo shubteen iyaguna u shubaan inay halkooda ku ilaaliyaan ugu dambayntii waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay xafladan hambalyo halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka madaxda qaranka saddexda xisbi qaran ciidamada qaranka ee kala duwan waxaan leeyahay hambalyo caawa halkan waxaynu joognaa sanad guuradii soddonaad ee ka soo wareegtay markii aynu dib la soo noqonnay qaranimadeenna oo ay ka soo wareegtay soddon sano inankii ku dhashay maanta 1990-kii waa soddon jir wuxuu ku aqlaystay calan jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay lacagtii alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baanu ugu shukriyeynaa waanu ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa nabadda ilaahay baa na siiyey quruxda ilaahay baa na siiyey mar labaad dowladda hoose ee degmada Arabsiyoodna waxaan leeyahay maanta quruxda iyo sharafta aad noo samayseen iyo maanta suurtagelinta aad noo suurtagelisen inaan hoolkaa iskugu nimaadno mar labaad aad baad u mahadsan tihiin laguma helinay calankani wuxuu ku xusan yahay saddexda midab ka kooban yahay ayaa cadaynaysa siduu ku yimid calaamada dhiiggii wixii halkaa ka dhacay bay cadaynaysaa tusaale ahaan markaan ka hadlo dooxa Arabsiyood anoo deegaanka la tegin maalintii lagu taxay way kala wada dambeeyeen intii rag ahaa laakiin 8 nin ay wada socday geebiga waan dul taagnaa waa maalin aan riyadana ku xasuusto aniga oo aan deeyar oon garanayn wax laynayo ayaan isdul taagay geebiga qaranka Soomaaliland dhammaantii min cidif ilaa cidif cidii soo halgantay cidii aan soo halgamin dibad iyo gudo waxayna mideeyaa waxa weeyaan calanka tawxiid kale iyo maalintii lala soo noqday xurriyadeennii luntay 1960-kii wadankani ma aha dadkii tagay dhintay way dhinteen allah u naxariisto meel bay soo gaarsiiyeen kuwa wadankani sugaya waa kuwa yareera imika jooga ee aan fahansanayn ee social mediaha ku dawaqsana wax kale ka shaqeeya wixii wadanka loo soo maray ha dareensanaadaan dalkooga ha xajistaan anuu kolleta waxaynu maraynaa qarankeena Soomaaliland inuu gaadho heer aynu ku filnaanay inaynu sugno dhammaan nabadgelyada Soomaaliland oo maanta meel nabadgelyada horo iga cadanayo ama nabadgelyada darada jirto Soomaaliland ma jirto cid walibana gidaarka u seexdo ayuu isagoo nabad qaba ka soo toosaya markay Soomaaliland wax ka sheegayaan ay ilaahaan diyaarada maxaa loo saaray damiir darradooda naag waan arkayay dood jigjiga lagu qabanayay diyaaraday saareen way noo saarnaanaysaa ilmaha ilmihiisa histariga taariikhda ku jiraysa ma dareemi karaan iyagoo dowlada inayna xasuuqeen waa cabdisalaam maxamed bade bulsho tv arabsiyo abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg
ايدهب بي الى لقيدة شركة دو سنتر مركز تأي مركز طبع كو استعمال ابليكيشن كدهب بلا قون مال اسلام اي فتوى مقبتا ويديمو ديني مدونيسا موبيل كاغا اناد كبرتو عشر ديني او اف صوماليا اسلام اي فتوى وحد كيليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى اما اسلام وندر هل شن ابر